wadankeenu wuxuu galayaa doorashooyin buu galayaa saddex gobol oo dalkeenna ka mid a waxaa ka hirgalay oo ka socdaa qaadashada kaadkii diiwaangelinta gobolka maroodjeex awdal iyo sool waxay isagana ka bilaabmi doonaa diiwaangelintii waxaynu markaa u baahanay dhammaanteen inaynu xuquuqaha doorashadeenna qayb ka noqonno muwaadiniinta markaa lagu dhiirigeliya inay kaararkooga qaataan si bilaha soo socda aynu doorashooyinkii dalka aynu u galno marka muwaadiniintu sidii ay hore kaadhanka ugu qaateen waxaan usoo jeedinaa inay qaataan aad iyo aad baan idin salaamayaa samtuun iyo durdurna waa hambalyeynaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh